واركلماني وحليري ميغاني بيا مالي هدو ملاب دواقي مغان سدي ودكودي مرهدي مدحوين حسن شيخ اوتو طوطا محسك دقي دي مغان سدي ودكودي ورمي انبيان لها نوابا قلان ملاب سدي ودجو وروحا كلو الليري عسانتي مس ايقوت مدح شبل لفتا وركنا مالي ورما بلشدا وحشيغا او دغالكي و سوداي وين اينو كا غيب قالا وربشير وما بعد هذا مسوا بوتيس ور شباب يونا يدين ادهغاس معلن كانو ديد و خونا يري مايا ما اوغلين مايا او مرنبايه الي مينو ور شباب ان رنتو شيغنه واخ كو قاده ميسان وعذرا دونك ويدي يا علماء war qiyaaray waxa la yiri qofku markuu waasho malaa'igtu waa ka tagaan waxna laga maqro dambi malaha laakiin shabaab waa dadka waalana quraha dambilayaashana oo wax laga qorayo arriyadaha xabad hadaalina ajashii dhamaata ifka joogi mayse anigu joongal qisa jamciir dhaweed ka dhacda mugaan arkay qawaarij in garab koora alla ka baxa ay cadaatay sababtoo ah masajidka muga qudbadii jamcad laga soo baxay ay nabadoon ummadii masajidka ku dukaday kamid ahay lama igaardhin ayada bustoolada u gala soo boodeen hal haba mugay ku dhifteen wixii masajidka ka soo baxay ummadi xaafadaha joogtay oo dhan qof walba dhagax iyo bir iyo wixii u dhawaayo u qaatay nagar qabayaashina kobteeda awdaya ku dhacday sida loo raacday hayana iyo koox jamhuuriyad si dhaafaya ugu war dambeys nabadoonkana isla markii dadka isbitaal geeyeen oo waa la daaweeyo waa nabad qabiya hadda waa taad arki jirtay qofto ayadoo naf baxaysa iyo koox iska kortaagan oo la wada fiir saayo hadda ma has haaja ka tagtay waa la dilay waa baxsadeen waa dileen waa baxsadeen waa dhamaatay miya waraarta waa la dilay yaa dilay lama yaqaan hadaad maqashaan meeshaas halaaga ayaa labnina kama jiro warmaandhood baabuur qad xashada markii nimanka wada gacanta lagu dhigay baabuurkina kaliya ismaal cidla ku qarxay oo baleedi la soo raray aan qof binaadan wax ku gaarin ayaan ogaaday garabkooda in laga baxay warkoodhu ay suuga bakaaro lama askariyaha weerareen madaasa shaabki meelika ganacsaday fartiskii teegan wa shamsi aan dilka gaadi ya koona le dilay koon lugobadi waraawalba waxa damir xuma ahay wiil bastoolad qotaa inuu 100 qof oo inta qof ku dhex dilo asoo iyagoo daawanaya iska baxo boo dhamaatay hadda gacanta lagu soo dhigayaa wartoobadkii hore injineerkii ganacsadaha midkii masajid ku dhex dilay waa ogeedeen in la soo qabto dadweynaha ka daba yaacay gacanta ciidankuna ku jira dad badan inuu hore u dilana waa la ogaaday hatta sawiradiisi dadweynaha soo bandhigay waraysal wasaaruhu ayaan dhaweeyd markuu dhahayay waan soo noolaanayna dad baa la yaabay laakiin waa sidan oo kale sababta ummadu hadii uu damirku ka dhinto wax dhintay lama tahay hadii damirku soo noolaadana waan soo noolaanayna marka aan sida bini'aadmiga u noolaanno miyeysan sax ahayn war raysal wasaaruhu waxa kale uu yiri waa inaan sida bini'aadanka u fikirno sidii loo gasadaa ay la noolaanay erey war shacabka Soomaaliyeed way ismuujiyana waxaan leeyahay wana gadhidbaha xuma hadafaha wixii dib wadana ka dhidhiyaha wadaniga dhabta allow dhowr bulshadu waa baararugto ad leedi baxsame bulshadu waa baararugto istoolad leedi baxsame kala maanay muran iyo heesad ku jirtaane madaxweyne xasan sheekh maxaas uu ka degay galmudugna waxay hub soo bandhigeen markii madaxweynuhu tagay igu sawir u dhaafay waayaalid sababtoo ah waxay beelu soo bandhigeen oo aan kaamirooyin ka daawanayna haday furunta la aadi lahaayeen madaxweyne xasan sheekh maanta shabaab dagaalkiisa marba meel uma fariisteen ee qawaarij ma aragta iyo ma araga dhic lahayd oo waa lagu kala bixi lahaa wajigi labaadna waa la aadi laha madaxweynuhuna bay dhaba kan sokeeyeen warbaahi shabaab dhibaatada haysta ma yare saw ciidanka goosh aad ay qabtay oo ma soo socdaan waan walaweyn madaxweyne xasan sheekh maradu tuuta qaato maxaas ka soo degay miigaani biya male hadu malab dawaqi magan sadi wadkoodi arriyada muqaddi madaxweyne xasan sheekh degay maxaas lama maadaba waa ay soo baxday hir shabeel horta waa midoobe oo cali jeeyta waa laga fujiya hiiraan laantiis macawsleeduna dagaalka waa galeysa muk hadii Cali horkoco madaxweyne Xasan ayno Cali dalacsii haya waa iska muuqata xildhibaan Jacfar oo ayaamahan wax tabahayna maxaa soo jooga oo xaaladiisa asagana in la toosi doona muuqata hada Eelbuur iyo Galhareer iyo meelo dhow midna la isku haymaaye midani degamale hado malag dhawaaqe magan sade wetkori war kala maana war maaysana xildhibaan Maxamed Abiib oo golaha wakiilada Soomaaliland ka tirsan
madaxweyne muuse biixib oo inta ku dhagay maqaarka ka fiiqay war muxuu iskaga cilay way oo wuxuu oran way war aan ugu buuqnaa horeerkeeni qabo war warka naga dhaxgelin inay xildhibaanku wuxuu yiri shuruucdi dalka u yaalay oo dhanbu inta diiday ayuu go'aan beel ka soo baxay oo hoggaansamay dadkuna waa wada beel beel hadda markaan beeshayda go'aan soo saaray suu yiri qabiyaaladu waa qaranimadeena kor u qaaday miiri war warka naga dhaxgelin wuxuu yiri madaxweyne riyaale markuu joogay waxaa loo qaadi jiray dilal noo dhuntay soo dhaadha ka dhaadha dilal noo dhuntay dishadu ma buuxsante ka dhaadha wariyahan ugu buuqin orodo reeriin qabo ariga muuse intaas muuga la yiraahow asaguna u dhihi waay maqmaq hada tiri ana moogiyan iri maqmaq hada tiri ana moogiyan iri war xilbaha maxaad u la yaabaysa sawki abwaan gariyalo naxristay iri maaha dadka soomaaliya awd la aadana wax karteen dalar ba iman doonta lagu raajay ilay soo aragooda la waay dulkan kala fogaadiyo labadiinan kala dheer isku soo dhaweey war kala maane war ma haysiina way iska fafadhidiin dal jirka daxsoon banaan bax weyn oo loo kala arina ka socda haya badbaado garantiyaha nagatay war ma hudheelada galeen war ma generalin dhacda jooga umbo waran cadki aaway waray dhahay waa falantiin banaan baxaan ka ogeydeen maahan maamulka gobolka banaadir soo abaabulay waxana lagu taageeraya dagaalka qawaarinta dalka looga xoreynayo macal raisul wasaarahaana ka qayb galaya la yiri hadda maxaa idin dhigay soo dareera war maxaanu soo dareerna gooj cadaab la qabsay war isku goojigo miyihiin dal jirka sawirya war maday la saxanood ka ma hor joognay hadaba soo dig oo hadda soo aanu ogolaanna maaha waaqlow boorsadan laan lay baadin yagan yaasay duqka yeeriyo dalal mooye intii damqashiyo damir balahay isku duubnida dal loo arag ayay aba sida weeye sida weeye sida weeye ayay aba sida weeye